hooyo meeshaan degaan ku abaanahay oo guriyo kula singalmaadaro gabdha haysata. Ninkii taleefoonu igu soo handalaya horta waxaan maqli jiray waxba Facebook laga jabsaday horta isagu maba aqoon ba khibradahaas muu lahayn mid ay caruur u dhiibtaan u maleeyay aaladahan yaqaan aniga laftigeyga idin la hadlay aaladan mana soo gali jirin mana aqoon ninkii isaga ahaa horta bahalka Facebook iga jabsaday qof allaalo qofkii meesha igu jiray u galaya waxaan maqli jiray gabdho waxa laga naagtaas ha anaa qab ah waa haabaanad qaar wuxuu ku leeyahay waa haabaanad iska ilaaliya gabdhahayga hadday wax gaaraan iyo waxaan anigu leeyahayba ninkaas ayaa i gaarsiiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Waa Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Kuwaara la idin leh family Xiisaha Wararka meel walba aad joogtaan. Caafimaad Kuwaara waa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka, waxay la falanqeynaya saaxiibkay Cabdiqaadir Kuwaaral Cabdiqaadir Maxamiis Kanaasaar. Way hey koronto aad u maasan tahay. Sidoo kale daawadayaasha Xiisaha Wararka wa salaamaya. Dhacdooyinka mar walba waxaan eegnaa ugu dambeeyay toddobaadkaasi iyo social media-ha. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano qayb kala duwan oo hadda laakiin qaybta hadda soo socota waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinka kala dhaca qoyska amaba dadka isku dhow oo ehelka ah amaba qaraabada ah. Waxaa jirta inta badan marka ay dhacdo in qof macnaha ehelnimo amaba saaxiibnimo wax lagu caawiyo ay kasoo laabtaan tacadi aan filanayn ama dhibaatooyin kale. Gabarta barnaamijka waxaan u geynaa gabar Soomaaliyeed oo amaba hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadamadan carabta ayaa waxaa jirtay in ay gacan siisay in ay ehel ahaan qaraabo ahaayeen oo dad Soomaalida qabiil qabiilka iyo waxaan iyo inta badan la isku cansiiya. Marka ninkaasi ayaa usoo cawaday oo yiri macnaha waxaan kaa rabaa in macnaha gacan la siiso aan kula shaqeeyo. Marka maamada xoogaa waxay leedahay waa ganacsato arrimaha doonta iyo waxyaabaha doomaha iyo waxa iyo haa ayay ganacsataa. Marka dooyin fara badan leed wuxuu yiri arrimaha doomaha aan aad u aqaano. Marka waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo maamaduna waa maamo hooyo Soomaalida laakiin waa carmal. Carmal waad taqaanaysaa? Carmal ah garoob miya waye sasoo macnaha marka waa hooyo Soomaaliyeed caruur haysata laakiin macnaha hadda carmal. Marka waxay sheegtay inaysan ayada macnaha u baahneen. Marka markii ninka waxaa dhacday alaabtii waxay ku aamintay inuu wax isaba mariyay oo macnaha sida oo ay ka filaysay uusan sameynin wax isaba mariyo kadibna ay dhacdo macnaha in ay soo raadiso oo la soo qabto oo booliska loo dhiibo oo u yiri hantidii uu lunsaday dib u soo celin lahaa gudoomiye qaarkood sida ay sheegtay oo kaga tagay nin kale oo oromo ah kadibna xabsiga la keenay kadib ayda xatideed soo ceshatay meeshii ugu hay kowde ninkii naagta marka laga soo tago doomaha ayada ee leedahay wax kale isku darsadeed ma jiro. Maya si ayda sheegtay wax isku ma darsan laakiin isagu macnaha waxa uu sheegay saleeda Facebook inuu Facebook ka jabsaday dadka waxa uu sheegaa inay ahayd naagtiisa oo xoogaa ama xaaskiisa inay tahay xoogaa maskaxiyan ay caadi ahayn dadka saas oo magaalada kusoo fura. Marka ayada arrimaasa ay diidan tahay waxay leedahay macnaha aniga nina uma baahni maba rabo hadda hooyo caruur kursanaysa ayaan ahay. Marka waxa uu sheegay arrimahaas ayay beenaysaa. Marka waa culayska ugu badan waa macnaha waa xaaska iyo xoogaa waxba iska daba marsan iyo ma aha waa meesha dadku taagan tahay. Marka waxaan rabaa bal iyada garto qof caafimaad qabo waa xanuunsan yahay lama dhihi karo. Waxaan kala ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed siday ugu dhabar adeegaan korinta caruurtooda ballan yar daawano codkan xaqiijinayo hooyadan Soomaaliyeed iyo tabashadeeda. Ninkii isaga ahaa wuxuu sameeyey horta lacagtii keen baa la yiri waan xiray waan xiray xabsigaan geeyey wuxuu yiri waa soo aruurinayaa beeyadu waa maqan tahay xaggay jirtaa kan bay ka dhacday kidaa la waayey bababa waa soo aruurinayaa waxba keen waa wuxuu dhacay buu intuu cararay nin orana shanti doonyood wuxuu ka siistay lacag hadda wax hadii ma islaan maba sheegi karaba wax yar buu siistay. Ninkii taleefoonu igu soo handalaya horta waxaan maqli jiray waxba Facebook laga jabsaday horta isagu maba aqoon ba khibradahaas muu lahayn mid ay caruur u dhiibtaan u maleeyay aaladahan yaqaan aniga laftigeyga idin la hadlay aaladan mana soo gali jirin mana aqoonin. Laba bilood adigu waxaaba anigu aan ku jiraayo aan soo galay. Ninkii isaga ahaa horta bahalka Facebook iga jabsaday qof allaalo qofkii meesha igu jiray u galaya waxaan maqli jiray gabdho waxa laga naagtaas ha anaa qab ah waa haabaanad qaar wuxuu ku leeyahay waa haabaanad iska ilaaliya ahmihi maanugu naagnin rabta maba iiba anaaba nimanyaala nimanyaala maasha allah tabaarakallah anoon isfaaninayn nimanyaala ana ah
لأنه ناقي أنت بدنك وحي قرصة توا باهي الحمد لله إلهي باي باهي تري المهم هذا وحي وحي أنت بيا قبلها كان خطف يا هذا مجاله دورن بعد دعوة كجيسي قادم حكى غبح أيه مركى أنت بدن مركى دعوة سيدا لفتك أمريكاتي كتهاي مركى أكسو تقدم معنا وحن لسكو إذن أيه أو أما با كده حيو هو يدي أباها أما بنيك إيه حاسك يس يقويسك كاركا أنت بدن واحد عضو مركى قفك على السيوب أما بلوك كلمي إنك صلابتان فلان الفيلم سيد سك بدن ما قعدنا سوى ما ذيك اللي نقول كتهاي إن دونك كلام لا قبان مركى عاوز سقف ومعنا أباها كلام أما بلعاويه بقول كي بس عشان أمرك نيوله مكده إبرتان أبلك horta inta badan waxay xumaatada ka imaataa qof aad 99% isku dhiibtay kalsooni marka la yiraahdo waliba si deeply ah aad u caawisay qofkaas horta inta badan ay ka imaataa qof magaalada joogo ama ba ka fog caawinta caawintay inta badan waxa ka imaado in qofkaas uu ku abaalgudo ama wax la mid ka laakiin muxuu ahaa dhaawac hoose iyo waliba abaal darrtii ugu xumeyd waxa inta badan laga la kulmaa qofka aadka kuugu dhow ha noqoto saaxiib kuugu dhow ama ha noqdo qof kale oo qaraabada ah aadka kuugu dhow ama qof aad wax badan wadaagteen oo aadan maanta xumaan u qori karin ayaa waxa aad u xanuun badan qofka noocaas oo kala inay wax kaaga imaadaan darba way ka xanuun badan tahay qofka ka fog maanta inuu wax kugu sameeyo ama uu wax kuu geysto ama abaal darro aad kala kulanto laakiin qof aad kuugu dhow oo aadan ka filaynin waliba wax aad u xanuun badan dadka aadan ka filaynin in abaal darro macnaha nooci ugu xumaa dadka ay kala kulmayso dadkaas oo kale waa inta badan marka wayna dhacdaa baraha bulshadana dhowr jeer waad ka daawataan laakiin abaal waa waxa la yiraahdaa inta badan waa la galaa laakiin waxa aad u yar in la arko qofka gudaahi waxa kale oo iyana intaas sii dheer marka qof walaala uu abaal u sameynayo qof kale haddii abaalkaas uu sameeyey ha laga sheego amaba micnaha bini aadan xaggeeda hadduu u sameeyey taas horta qofkaasaa ku dhib qababa qofka naftirkiisa abaalka sameynayo ayaaba dhib qabo laakiin hadduu alla dartii qofka u sameeyey uu caawinayo ilaah subxaana wa tacaala dartii qofkaas haddii xitaa even ee wax way ka soo wajahaan dadka islaamka inta badan waxyaabaha inta badan caawiyo waa iimaanka oo qofka wuxuu leeyahy alxamdulilah intasan nooga kale ekaato muxuu ahaa meeshaas noogu kale ekee laakiin haddii uu sameynayo bini aadan dartii ama qofkan wax kale oo dana ah haddii uu sameynayo taa iyadana muxuu ahaa adigii nafsirkaaga abaalka geysanay ayaa ku dhib qabo marka waxaana abaal loo galaa inta badan alla subxaana wa tacaala dartii waayahay waxaan jeclahay barnaamijkan korinta inaan xoogaas soo gabagabeyno sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu